munaasabadda tani waxay ahayd mid seer sare loo soo agaasimay. Ujeedka munaasabadan waxay ahayd mid lagu taageerayo waxqabadka iyo horumarka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudan Ibrahim Aadan Cali Najax. Waxaa soo qaban qaabiyay munaasabadan dhalinyarada iyo aqoonyahannada gobolka Shabeellada Hoose, waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaas kadib waxaa madasha ka hadlay Xasan Macalin Maxamed, isku dubaha dhalinyarada gobolka. Gudoomiye Najax, intii ka horreysay waxaa ii suurtagali weysay inaan laba degmo isaga gudbo. Maanta oo muddo yar asagoo shaqadii hayay, inaan Baraawa tago oo Marka tago oo Qoryooley tago oo Afgooye iyo Walaweyn imaado, gudoomiyaha suurtagali. Intii yartaa hadda shaqada lagu soo celiyey, ninku ku soo celiyey aan ugu mahadcelinayna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen, oo nin akhyaara baahida gobolka Shabeellaha Hoose garowsaday, kuna soo celiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose asagoo markaas u socday inuu wasiir noqdo. Wasiirnimada iska daaya gobolka ku baahan, gobolkaas u shaqeeya ninkii yiri aan u mahadcelinaya, waayo lambar konton iyo Afgooye. Jidkan waxaan ku dhiiranay gudoomiyaha asagoo na hor socdo inaan lugeyno oo buuf oo tagno marka u leexano. Waxaa suurto gashay in sabiid iyo caanwale iyo bariire iyo aawdheegle laga bixiyo gacantii isbaaristayaasha cadowga ahaa oo ummadda Soomaaliyeed nabad iyo horumar u diiday. Mudane gudoomiye Nabad iyo Najax qoraal maahane, waa si dhab ah waana kaaga mahad celinaynaa dadaalka sida kartida leh oo daacadnimada leh waana ku garab taagannahay kulligeenba. Yuusuf Cabdulla Xasan, hoggaanka dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxa uu halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Annaga haddiin Shabeellada Hoose aan ka soo joodno, waxaan ku facnahay kiish galley haddii nala siiyo, waa iska baraarugeyna oo aan iska leenahay. Looma baahno, waxaan rabnaa inaan isku tashanno halkii qof inuu matalo ugu yaraan 20 qof 10 qof oo gobolka ka soo jooda uu ficil u lahaado, uu dhiiggiisa u daadin kara, uu shacabkiisa ku taageeri kara. Ma aha gobolka hadday wax ka dhacaan inaan soo qaxno, aan weyda u degno, aan buush ka taagano, dibna aan u laabanin. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegayaa in aan isku tashanno, qof walba qofka kala garab siiyo. Wiilkan dhalinyarada ah oo maanta aan xilka u dhiibanay, waa in aan garab buuxa siino ilaa oo hadafka aan leenahay aan ka gaarayno. Afka ururada haweenka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku hadashay Raxmati Fowcali, iyadoona halkaas ka jeedisay khudbad aad u dheer. Bulshada kala duwan oo ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, waxaan halkan aan mahadnaq aan ugu celinaynaa siduu hufan u garab istaagay bulshadiisa uu maanta uu xilka u hayo. Waxaynu nahay dadka maanta uu taageera uu ugu baahan yahay, haddaynu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Ma ahan waddaninimada inaan annaga aan ka gaabsano, mise aan isdarqarino, misena aan waddankeena aan dad kaleeto oo shisheeye ah oo inay ka faa'iidaystaan ay maanta damacsan yihiin inaan isheega aan ugu gambano, aan ugu seexano, aan kaamirmaanka oo aan ugu hor leexano. Haddaynuna anigoo ku hadlay haweenka gobolka Shabeellada Hoose afkooda, waxaan isheega halkan aan mahadweyn aan ugu celinayo ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafti Gareen iyo Ibraahim Cali Aadan Najax gobaltooraha Duqa. Maanta aan isheega halkan ugu taageeraynay xalfadan saan u quruxda badan ay soo agaasimeen dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ugu mahadcelinaynaa in sida oo hufan ay maanta u soo dhoweynayaan, misena ay u garab taagan yihiin gobaltooraha Shabeellada Hoose. Gabagabadii qaar ka tirsan dhalinyaradii madasha ka soo qayb gashay ayaa goobta ka hadlay. Kow, waxaa mahad iskale horta Ilaahay subxaana wa tacaala oo inta lasu keen keen. Marka labaad, ciidamada qaranka oo haddana howlgalladooda har iyo habeen u taagan oo inay dhintaan diyaar u ah, mahad iskale. Marka saddexaad, maskaxdeena aa gobolka loo dhiib. Adi markastaa ku fikirin dhalinyaro, haddaad tahay 20 jir 15 jir xataa 30 jir ahow, ha ku fikirin inaa adi aad kursiga tagto. Maskaxdaada haddee tagto meesha ama qof aa ku qanacsan tahay inaad la shaqaysaa lagaa raba. Marka aniga hadda waanba ku qancay alxamdulillah, owl anoo kursiga ku qancsanaa maskaxdeydii tagtay. Haddana gobolka meeshii aanoo gaari wata mari waay, hadda anoo lugeeyey soo mar, wallaahi mid alla ilmeeyey noqotay arrintaas. Marka aad u mahadsantihiin dhammaantii shaqadayaasha xafladda wuu socdaa gudoomiyaha. Ani waxaan arki jiray gudoomiye inta la doortay xil loo dhiibay, haddana kursiga ku fadhiya aan dhaqaaqiyo. Laakiin gudoomiye ka waran furunta ku jir oo taliyihii ciidanka lugta garabtaan ka war, wallaahi mid alla ilmeeyey noqotay arrintaas aniga. Weligay ma arkay.
قدومي انت لا دورتي دغالكي قريغي قاطو دغالكي كوجيرو و هو ديار ويا نينكاس انو دينتو اني ديغ عصب غوبلكا او كعايا ام بحش ماركي نينكا ما ماتنتين ديغ عصب او غوبلكا ان تاغيرن كوي هورما كوي هور اني way ma tiin shaqo fiican ay qabteen laakiin sidii la rabay ma isa gaartiin hadda laakiin wax yaraano dhiman aan dhameystirin insha Allah idinka noo maasintii dhamaan waa idin mahad celinna saxaafadana oo mahad celinna waxaan mahad gaar ah u celinayaa Allah subhanahu wa ta'ala oo aniga oo sama qabno oo caafimaad qabno halkan iskeena keenay ilaahay kasoo waxaan mahad gaar ah dana u sii celinayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose mudane Ibrahim Aadan Cali Najah waxaan leeyahay gudoomiye hoosha aqbatay iyo wax qabadkaaga maan wax indhaha laga qarsan karo ama aan iska indhitiri karno sidaan ka warheyno gobolka 499 meelad ugu badan way xuroobeen in yar ay harsan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku garabsiyo guulna uu ku gaarsiyo Fadma Abdul Qadir TV ga Shabeelle Muqdisho